بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalayaal kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha oo uu idin daadihin doono anigoo ah Faisal Xuseen Ibrahim Al-Khaya waadna ku mahadsantiin sida wacan ee aad noola socotaan mar walba waxaan kaloo idinka codsanayaa in mar walba aad kor noo qaadaan oo like share comments-ka aan noogu dadaashaan haddaad nagala socotid YouTube-ka fadlan subscribe dhe haddaad ku cusub tahay haddaad nagala socotidna Facebook page-ka follow dhe fadlan waadna ku mahadsantahay haddana aynu gudaha u galna barnaamijkeena inkastoo Arsenal ee horeba laba ciyaartoy ula soo wareegtay xagaagan haddana waxaa laga yaabaa in xiisadu ka sii kacdo garoonka Emirates Stadium sabab la xiriira fikirka degdega ah ee Manchester City. Gunners ayaa hore ula soo saxiixatay Marquinhos iyo Fabio Vieira xagaagan inkastoo oo dad badan ay aaminsan yihiin in midkoodna uusan wax ka qaban doonin baahidooda xad dhaafka ah ee loo qabo in la helo weeraryahan kadib markii uu Pierre-Emerick Aubameyang ka tagay xil ciyaareedkii hore isla markaana uu qandaraaska Alexander Lacazette dhacay xagaagan. Eddie Nketiah ayaa weli lambarka sagaalaad ee kooxda iyo in 23 sano jirka loo tixgelin karo run ahaantii ciyaaryahan heerkiisa la xaqiijiyay kaliya ku soo bilowday 8 kulan oo horyaalka ah xil ciyaareedkii hore mid ka mid ah ciyaartooygii soo bandhigay heerkiisa ciyaareed waa laacibka u ciyaara Leeds ee Rafinha ma ahan wax qarsoon in Gunners ay doonayso saxiixa xidiga heerka caalami ee dalka Brazil laakiin in ciyaaryahanka garabka ka ciyaara oo ka tago Elland Road Stadium ayaa laga dhigay hawl aad u dhib badan iyadoo City ay heshiis la gaartay Leeds ciyaaryahanka khadka dhexe Calvin Phillips ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka England ayaa la filayaa inuu kooxda Pep Guardiola ku qarash garay 42 milyan oo gini oo lagu daray waxyaabo dheeri ah taasoo wax weyn ka tari doonta miisaaniyadda Leeds xagaagan si ay u go'aansadaan inay sare u qaadaan qiimaha la sheegay ee ahaa 65 milyan oo pound ee Rafinha maadaama tababaraha Leeds Jesse Marsch aysan u badnayn inuu doonayo inuu fasaxo labadiisa bandhig ee ugu sareeya dhowr toddobaad gudahooda iyadoo aan la dhisin qorshe cad oo ah plan B. Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay doonaysay Rafinha muddo bilo ah sidaas darteeda haddii ay si dhaqso ah u shaqeyn lahaayeen markaas waxaa laga yaabaa in aysan halis ugu jiri lahayn inay wajahaan cawaaqibka wadahadalada degdega ah ee City si kastaba ha ahaatee Mikel Arteta ma noqon doono mid aad uga naxo in kooxdiisa aysan heshiis la gaarin Whites horaantii suuqa. Daily Mail ayaa soo warisay horaantii bishan in Isbaanishka uu ka careysan yahay sida ay Arsenal uga go'aan la'dahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sida madaxda ay uga cagijiidayaan saxiixiyada. Roberto Lewandowski ayaa diyaar u ah inuu sii kordhiyo dadaalkiisa oo uga tagay Bayern kuna qasbo in uu u dhaqaaqo Barcelona xagaagan. Laacibka reer Poland ayaan qarsanin rabitaankiisa ah inuu ka tago Bundesliga marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maadaama uu galayo sanadkii ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Si kastaba ha ahaatee madaxda Bayern ayaa u diiday fursad uu ku baxo. Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay horaan heshiis la gaartay Lewandowski isaga oo qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah oo ay ku jirto dooq oo uu ku kordhin karo xilli ciyaareed kale. Sida laga soo xigtay Sport Bayern ayaa diidan inay ka jawaabto wicitaanka Barca waxayna dib u celisay isku day kasta oo ay ku doonaysay weeraryahanka. Kooxda reer Jarmal ayaa filaysay in Lewandowski uu arko inta ka harsan qandaraaskiisa kaasoo 1 sano uga haray kooxda. Si kastaba ha ahaatee waxaa sidoo kale la sheegay in 34 jirka uu eegi doono inuu qaado talaabooyin adag si uu u helo jid u gaar ah. Taas waxaa ka mid noqon karta in uu mar kale ka hadlo meel fagaare ah si uu isugu dayo in uu Bayern gacantiisa ku qasbo inkastoo uu horeyba u isticmaalay farsamadan. Shaki la'aan halyeyga Hitman-ka ah wuxuu ka mid ahaa haddii aysanba ahayn weeraryahanada ugu fiican adduunka dhowrkii sano ee la soo dhaafay waxaana uu filayay in naadigiisa ay ula dhaqmaan si ixtiraam leh rabitaankiisa isagoo tixgelinaya saameynta uu sameeyay xitaa isagoo sheegay inuusan aaminsanayn inay ka hor istaagi karaan rabitaankiisa. Waagii Bayern waa dhamaaday ma arko wax suurtagal ah oo aan ugu sii ciyaari karo kooxdan ayuu yiri. Bayern waa koox halis ah waxaan aaminsanahay inaysan igu sii hayn doonin ma doonayo inaan halkaas ka sii ciyaaro wareejintu waa xalka ugu fiican waxaan rajaynayaa in aanay ii hor istaagayn. Taasi waxay dhalisay falcelin carar leh oo ka timid madaxa Bayern Oliver Kahn oo ahaan jiray goolhayihii Bayern iyo xulka qaranka ee Jarmalka kaasoo ku jawaabay ma sheegi karo sababta uu Roberto u doortay wadadan oo dhaahyada noocaas ah meel kuma geeyaan. Waxaan jeclaan lahaa inuu ogaado waxa uu ku haysta Bayern mahadnaqu ma aha wado hal dhinac u socota. Haddaba aynu eegno dhanka iyo wararka suuqa oo kooban. Bayer Leverkusen ayaa dhameystiri doonta heshiiska joogtada ah ee Samuel Edocha oo kaga imaanaya Manchester City maalmaha soo socda. Waraaqaha ayaa la diyaarinayaa oo hawsha ayaa la isku daba ridayaa. Agaasimaha Arsenal Edu ayaa sidoo kale isbuucan ka shaqeynaya faahfaahinta ugu dambeysa ee heshiiska Gabriel Jesus si loo dhameystiro heshiiska sidoo kale sharuudaha shakhsiga ah oo uu miiska u saaran yahay heshiis 5 sano ah 100% way ku heshiiyeen naadiyada. City waxay ku helaysaa 45 milyan oo gini sida la sheegay shalay.